سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن اوانك سندا وضيا القضى بضاد وراركنا كما قلدون تان وحاكم اذا مظاهرات يوم وين ربشد السبدل يا يا مقالد عدسة وما يا عاصمة دلك إثيوبيا كسعر يا يضع مظاهرات يا شاسي أي مركو هرسو أبا بولير مامولكا مقالد عدسة أبابا يقدمنا مظاهرات كاسي السبدل من ربشد وطا أما بولشا إن بدن كان نورسو يستي إنا يوه لا جارس أي ديبت بحيا أي كو عبران فكرة دوضا مركلا جارس هلا يضع مقالد عدسة أبابا عاصمة دلك إثيوبيا مركليا جو قادو يسبدليا للي يرادا قيرا إكسو قانا مقالا دا عدس أبابا إكسو جدا قومي يدا أرمضا يا رب شدا آت أبالاران أبدلي مدهارات كي قبي أهمبا لو قرشي يلو عمبار يدولو دا هرقل بيت كا اوه قامنا يمريكن كا أيضو سيو كلا مدهارات ياشا سيلوغ سور جدي حوغا قتي بيلا في إكاد دقال لماغو قويقا إثيوبيا أي مركلي آه مقالا دا عدس أبابا جو كلايا لتا أيضو للي يرادا سي مركلي آه ay bilaabay rabshada magaalada gudahaan bagdulgeey halkaan ay isku ciirsanayaan ciidamada booliska ama ciidamada magaalada Addis Ababa hay'adaha amniga federaal iyo xogaga mudaharaadayaasha waaweyn dhigaya ee u badan qoomiyadda oromada iyadoo magaaladu markali ah jawi kala yeelatay xogaga TPLF ayaa ku dhawaaqay inayna marnana isdhiibi doonin dagaalkana ayna hakini doonin inta uu qof tikray ka nool yahayna ay dagaalka wadi doonaan ayaday dagaal aad u culus ay ka soconayaan waqooyiga Ethiopia dagaalada xogga ayaa ka soconaya waqooyi galbeed tikray ayadoo dagaal faraha lagaga gubtay u dhaxmaray xogaga TPLF iyo ciidamada hoonta dawladda federaalka dagaalka culayskiisana uu ka soconayo gudaha gobolka Tigrayga ciidamada militariga Ethiopia oo saacadii la soo dhaafay weerar aad u ballaaran qaaday oo ku qaaday fariisimo ay lahayn xogaga TPLF ayaa la sheegay inay jab aad u culus kala kulmeen halkaana uu ku dhaxmaray iyo ayagii dagaalyahanada TPLF dagaal faraha lagaga gubtay oo khasaare aad u ba'an geystay dagaalkuna uu wali ka sii soconayo deegaanno aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Tigrayga xuduudda deegaanka Axmarada Canfarta Waqooyi Galbeed Tigray xuduudda Eritrea ay guud ahaanba ka soconayaan dagaalo aad u culus oo hubka aadka u culus la isu adeegsanayo dawladda Ethiopia ayaa sheegtay inay ciidamadooda guulo waaweyn gaadheen sida ugu dhaqsaha badanna ay ku gaari doonaan magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigrayga iyadoo dagaalku aad u culus yahay xogaga Tigrayguna ay wadaan ababulki abidogo cusla sidoo kale dagaalyahanada oo weelalef ee xoreynta shacabka Oromia ayaa dagaalo culus bilaabay oo ka dhanaa ciidamada dawladda ee ku sugan gobolka Oromia iyadoo guud ahaan gobolka Oromada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada military ka soconaya ee u dhaxaya ciidamada xoreynta shacabka Oromia iyo militariga dalka Ethiopia ayaa haddana jabhadu soo bandhigaysa muuqaal argagax leh jabka ay gaarsay ciidamada dawladda iyo kuwa maamulka Oromada iyo dagaalada culus ee ka soconaya guud ahaan gobolka Oromia oo guud ahaanba dagaalkaasi uu ku sii fidayo deegaanada gobolka Oromada jamhaduna ay wada dhaqdhaqaaqyadii abid ugu ballaarnaa iyadoo jamhadu sidoo kale gobolka Oromia ay ka qoranayso dagaalyahanno aad u tiro badan oo ku biiraya ciidamada xoreynta shacabka Oromia militariga dalka Soomaaliya ayaa weli sii wada howlgallada u ballaaran ee lagu doonayo xogaga argagixisada in guud ahaanba lagaga saaro darweynaha Soomaaliya iyadoo koonfurta Soomaaliya ay ka soconayaan abaabulladii abid ugu cusub ee xogaga argagixisada guud ahaanba xididada loogu siibayo dawladda Soomaaliya ayaa wada isku dubaridka ciidamada isku dhafta waciidanka militariga ciidamada macawisleyda ee deegaanada sida mutadawacnimada iskaga qoraya si ay ugu biiraan dagaalka lagu doonayo dalka Soomaaliya in guud ahaanba argagixisada lagaga sifeeyo iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano horle qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 22 bisha tobnaad 2022.
haddayn ugu galno wararkeena oo faafsan magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Ethiopia ee markii ah jawigeedu isbedelay mudaharaad iyo aad u waaweyn oo rabshadooda wadan ay ka qarxeen dawladda Ethiopia ayaa ku dhawaaqday inay mudaharaad iyo waaweyn la qabanayo oo looga soo horjeeda dalalka uu Mareykanku hoggaaminayo ee dawladda Ethiopia ku sheegtay inay faragelin cad ku hayaan madaxbanaanida dalka Ethiopia iyagoo ku soo gabanaya balayra oraada ka taagan waqooyiga Ethiopia hase yeeshee mudaharaadyashan oo dawladdu u qorsheysay inay noqdaan kuwa lagu cambaareeyo dalalka reer galbeedka ayaa markii ah jawigoodu isbedelay iyadoo dhalinyarada qaar loo yaqaan ay ka soo jeeda qoomiyadda oromada ay mudaharaadyashan markii ah u yeelan jawi kale ayna ka lixiyaan waddadii loogu talagalay magaalada Addis Ababa markii ah xaaladdu ay isbedeshay iyadoo hay'adaha amaanka iyo dhalinyarada mudaharaadyada waaweyn dhigaya ay faraha sula tageen xaaladduna markii ay cuslaatay dawladda Ethiopia ayaa sheegtay in faragelin cad laga wado gudaha Ethiopia dalalka ay hoggaaminayaan midowga Yurub ay wadaan hawlgallo aad u ballaaran oo ku doonayaan gabi ahaanba dawladda Dr. Abiy Ahmed inay saaxada ku dhaafiyaan sidoo kale dagaalada ayaa si cuslaanaya ka soconaya gobolka Tigrayga iyadoo ciidamada TPLF ay ku dhawaaqeen dagaalka inayna marnana hakin doonin isnana dhiibi doonin ciidamadooduna ay dagaalka sii wadi doonaan inta uu qof Tigray ka nool yahay iyadoo dagaalada xawliga ay ka soconayaan waqooyi galbeed Tigray xuduudda deegaanka Axmarada Anfarta xuduudda Eritrea Tigray dagaalkuna uu aad u culus yahay hubka aadka u culusna ay soo adeegsanayaan xugaga dagaalada xugan ay dhaxmarayaan ee ku dagaalamaya gobolka Tigray dagaalyahanada oo weelalay xoreynta shacabka Oromiya ayaa sheegay inay dagaalyahanadooda u weeraro xugan qaadeen oo ku burburiyeen fariisimo aad u waaweyn walaha militariga dalka Ethiopia oo ku yaala gobolka Oromiya deganada Wollega halkaas ay ka dhacayaan dagaalada culus u dhaya dagaalyahanada ciidamada dawladda iyo xugaga gaarka ah Oromiya oo iskaabaya ciidamada oo weelalay taageerada ballaaran keenaya dhalinyarada gobolka Oromada ayaa bilowday weeraro xoogan oo ka dhana ciidanka dawladda iyo maamulka deegaanka Oromada ee dawladda taabacsan ayada dagaalka gobolka Oromiya oo marba marka ka dambeeyay si cuslaanayo deegaanka horlana uu ku sii faafayo qodobreedkan ugu dambeeyay militariga dalka Soomaaliya ayaa hawlgallo qorsheysan ku dilay saraakiil aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada ee ka dhanaaqa koonfurta Soomaaliya dagaal aad u culus oo iska kaabayaan ciidamada militariga Soomaaliya dhalinyarada mutadawiciinta macawisleyda ayaa gulihii abid ugu ballaarnaa ka gaaray dagaalada ay kula jiraan argagixisada iyadoo deegaanadii abid ugu ballaarnaa laga xoreeyay xoogaga argagixisada dagaalkuna uu ku sii faafayo deegaan aad u tiro badan oo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.